السلام عليكم أصحابك كسر دوادا مركلة إبراهيم شدني عافية ما تكلت كلا سوى تام بوجينا مكان ده ما جاي يجون ورك تشريف عندك هدي له الموضوع عن محمد وهل الدونا إن ما دحرن كا نوعية ليس وحياة بعض سبب يصير رود وي وهرين أنت أنا نقول دقيقين موضوع وحياة حسوسنا إن موضوع عن قرآن الله يدمان مقالة هنا إن أي قرآن الله تكلي كرتاني كان ويب سايت كنا هدي لهم جودة قلا موضوع عنا ملحرنكو وحالات أبو بدن يقف ولا بقى كعبتو سدى أو كلا يقف كوه ودرما حنون يدكنا شلان حنون سدى كلا وجه مدحة إلى خور تجارة وعلى وقياسة طبعاً كي يقف بتطبق كمدة نوع كمدة ملحرنكو وكل سنة كي بمر مدى حنونكو وحنا نكون كرا مد سكفود مركز قارنا وحنا نكون كرا مد عروس قف كرا إن جارسية إن وجوجية شخديسة إسلام كا يصير وكلا إن هاله وكمال هاي ويدل مدى حنونكو وحوا عن سن إلى إن أفر نور وكلا إن هدي عن كوب اللون نور عكوب وحلو مجا عبا تنشين هيرج وأنا مدى حنون قبل هذا قيب سر وجهة جار إلى قيب تدمب قارتة qofkuna wuxuu isku arkaa ama dareemaa in xirnaasho ama wax in cabrunaya madaxa oo inuu dareemo sidoo kale danqasho marka uu taabto in madaxa qaybta xanuunaysa sidoo kale waxa uu dareemaa in u dulqaadasho la'aan dhawaq qofka sidoo kale waxa uu dareemaa in culays ka saaran wajiga ila qoorta qaybta dambe qof waliba oo ku dhici kara xanuunkan laakiin waxa uu ku badan yahay in haweenka ka sareeya 20 sano mid ka labaad hadii aan soo qaadano waxa lagu magacaabaa migraine headache Soomaalidu waxay u taqaanaa gonjab madaxanunkan waxa uu ku badan yahay dumarka marka ragga loo eego waxa lagu arkaa qofka qaba madaxanunkan noocan kamida madaxanunka lalabo iyo matag sidoo kale waxa lagu arkaa iftiinka iyo dhawaqa oo aad u dhiba wareer indhaha oo waaweynada sidoo kale ayaa lagu arkaa deganaansho la'aan iyo kabaabyo sidoo kale araga oo isaga darsama marka qaar sheyaasha oo isaga darsama ayaa lagu arkaa nooca saddexaad ayaa soo qaadanayno waxa lagu magacaabaa cluster headache waana nooc kamid ah madax xanuunka kana bilowda labada L kamida qabta waxa lagu aqoonsadaa xanuunkan ilin fara badan oo kasoo daadata isha marka uu hayo xanuun guud oo gaara madaxa sidoo kale isha qaybta cad oo gaduudata diif fara badan oo qofka uu dareemo dhidid iyo isha uu ku dhacay oo ka yaraata isha kale marka loo eego waxa uu ku badan yahay madaxarantan ragga u dhaxeeya 20 sano ilaa 40 sano nooca afaraad hadii aan soo qaadano waxa lagu magacaabaa sinus headache waa madaxarun ka bilowda agagaarka sanka ama ku eg badana waxa lagu gartaa qofka diif fara badan sidoo kale hawo fara badan ama culays ka saaran dhigaha ama maqalka oo ku adkaada sidoo kale qandho qabata iyo barar wajiga qofka kaga baaha asbaabaha sababa ama waxyaabaha sababa madax xanuunka waxaa ka mid ah ama ugu horeeyaba buuqa iyo walwalka sidoo kale waxaa ka mid ah isbedelada hormoonada jirka sidoo kale juug ku dhacda madaxa qayb ka mid ah sidoo kale waxaa qayb ka qaadan kara madax xanuunka ama keeni kara baahida waxa lagu magacaabo hypoglycemia taa oo ah in energy ama sokorta ku yaraato jirka sidoo kale waxaa keena fuuq baxa ama biyo cabis la'aanta qofka jirka u baahda biyo ayaa qayb ka noqon kara waxyaabaha sababa sidoo kale waxaa keeni kara dawooyinka lala qabsaday la qaadan jiray oo qofku joojiyo iyana waxay keeni karaan madax xanuunka sidoo kale waxaa keeni kara kafeega iyo shaaha oo la qabsado dabeetana la iska joojiyo waxaa kaloo keeni kara hurdayarida ama hurdada faraha badan sidoo kale kusumoobida deegaanka ama hawada ayaa qayb ka qaadan kara sidoo kale madax xanuunka oo la socdo mataga iyo indha xanuunka waxaa keena badana cudur ku dhaca indhaha oo laguna magacaabo glaucoma sidoo kale madax xanuunka oo la socdo qoorta oo adkaata mataga oo tuuryada ah iftiinka iyo maqalka oo aada u dhiba qofka waxaa keena badana xanuunka lagu magacaabo meningitis majaajiska la dhaho sidoo kale xanuunada dhiigkarka ayaa keeni kara sonkorta wadna xanuunka strooga iyo beerka oo xanuuna iyaguna waxay keeni karaan madax xanuunka sidee loo daweeyaa mar waliba waxay ku xiran tahay daweynta madax xanuunka waxa sababay asbaabta sababtay oo kala duwan awadeed
مدى حنونك هديء سببي عذر خفك أو هروء قبي لنا السعودان على مدك لأوحا مهمة إلا الدقوية دبيتو خفك وكون أكسنان دونا أما كفي عنان دونا حنونك مدى كهي سيدا أو كلا وحا لو استعمالا حنون بابية النوعية ذلك الدوان سيدا إبوبروفين باراستيمول أزبرين يحيابا الحريرة إيجان والله استعمالا إنتا خفك هديء وكون أكسنان وايا أما كفي عنان وايا أما كبكسن وايا وحا لا استعمالا قابب كلا oo loo adeegsado een waxaana kamida nooc lagu magacaabo acupressure ka oo ah qayb kamida jirka iyo madaxa in qofku gacantiisa ama suulkiisa cadaadis ku saaro meel waliba ama qayb waliba hal daqiiqo ka oo ay kamid yihiin wajiga qaybta dhexe sanka korkiisa qofku inuu riixo in sidoo kale labada inta u dhaxayso kale oo qofka cadaadis saaro sidoo kale dafurada labada dhinac kale qofku in uu macnaha riixo sidoo kale waxa kamida jeegada qaybta dambe garabka qaybtiisa dambe suulka iyo faraha gacanta u dhaxeeya iyo qaybo kale oo la riixo islamarkaana qofku relief uu ka dareemo ama uu kaga bogsoodo madax xanuunkii hayay sidaa oo kale waxaa lagu xaliyaa in qofku iska saaro buuqa welwelka islamarkaana uu qaato nasiino fara badan waxaa kale oo lagu xaliyaa bac ama baag ay ku jiraan biyo qandac ama kulayl ah in la saaro madaxa qaybta xanuunaysa isla markaana qofku ku hayo 10 daqiiqo waxaa kaloo lagu xaliyaa qofku isbedel inuu ku sameeyo raashinkiisa oo isticmaalo raashin isu dheelitiran una badan qudaar sidoo kale waxaa lagu xalin karaa qofku inuu ku qubaysto markaas madax xanuun iyo biyo qandac ah iyana waxay qayb ka qaadan kartaa inuu ka bogsoodo madax xanuunka oo ka wanaagsanaado qofka waxaan rajaynayaa inaa wax badan ka faa'iiday amaadsantahay.